horjooga Cali Ibrahim Maxamed qalabaystay oo Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 14 sano ayaa isu soo dhiibay taliska ururka shanaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Horjooga qalabaystay oo iminka madax ka ahaa waxa Al-Shabaab ay ugu yeeraan markaska caafimaadka bulshada ee gobolka Galgaduud, isla markaana qayb ka ahaa rag xogtooda ay si gaar ah ula socdeen ciidamada qalabka sida, ayaa hore Al-Shabaab uga soo qabtay xilal sare oo ay ka mid yihiin inuu soo noqday madaxa caafimaadka jabhada 16-aad iyo xiliyo kala duwan oo loo kala bedelay inuu madax ka noqdo markasyada caafimaadka gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe. Muddo ka badan 10 saacadood ayay ku qaadatay inuu isaga socda Ceelbuur oo uu ka soo baxsaday iyo Dhuuso Mareeb oo uu iska soo dhiibay, waxaana uu sheegay warbaahinta in go'aankiisana uu yimid kadib markii uu arkay duruufo si shaqsi ah u soo wajahay iyo khilaaf uu sheegay in uu dhex maray isaga iyo xubnaha kale ee kaga sarreeya shaqada uu hayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Anigu markii ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo maray tababar, kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigta ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaas ay qaadata. Niyow waa iska magaalada Muqdisho ayay ahayd, magaalada Muqdisho ee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban xirxiran ma ahayn, dagaal iska musalsalahu ahaa oo sanawaad socday. Niyow aniga soo goosashadeedaba iguya badnaydba naha waxyaabaha yaabka leh ee aad i weydiisay in anigu ka soo taga laftirkeedaba ayaab ila lahayd. Isku dhacdhacdi keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aanahay shaqsi aqoonyahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaali oo citizena oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta isagu aan cidna wax dhibaata waxyaala aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, inaan anigu shaqsi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo hawlihiisa gaarka iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow isku dhacdhaceen naasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aanka keentay. Waxaana la kaashaday wiilan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirka guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuuso Mareeb waa iska 100 kilometer baan u malaynayaa. Adiga 12 saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya 40 kilometer oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilometerna waxaan watay mooto oo shaqsi iska shacabi uu leeyahay. Horjooga qalaysta ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo isu soo dhiibidiisan inay wax ka bedesho noloshiisa, isla markaana uu abuurto nolol ka bedelan tii ciriiriga ahayd ee Al-Shabaab uu kusoo dhex qaatay muddadii uu ka tirsanaa. Anigu waxa ii xigan rajaynaya waxay tahay in aan nolosheyda gaarka ee aniga i khusaysa ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragtaa ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibaddiisa aan ku maareeyo, halkiiba masaalixdiida gaarka ayaa aanan qof ku weeraraynin aan ku maarayn kari lahaa inaan ku maareeyaan doona. Waa macnaha sababka ii xigo kale. Horjoogahan ayaa qayb ka ah tiro ka badan 15 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ah oo bilo gudahood isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa galmudug ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ah. Horjooga Cali Ibrahim Maxamed qalabaystay oo Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 14 sano ayaa isu soo dhiibay taliska ururka shanaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Horjooga qalabaystay oo iminka madax ka ahaa waxa Al-Shabaab ay ugu yeeraan markaska caafimaadka bulshada ee gobolka Galgaduud, isla markaana qayb ka ahaa rag xogtooda ay si gaar ah ula socdeen ciidamada qalabka sida, ayaa hore Al-Shabaab uga soo qabtay xilal sare oo ay ka mid yihiin inuu soo noqday madaxa caafimaadka jabhada 16-aad iyo xiliyo kala duwan oo loo kala bedelay inuu madax ka noqdo markasyada caafimaadka gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe. Muddo ka badan 10 saacadood ayay ku qaadatay inuu isaga socda Ceelbuur oo uu ka soo baxsaday iyo Dhuuso Mareeb oo uu iska soo dhiibay, waxaana uu sheegay warbaahinta in go'aankiisana uu yimid kadib markii uu arkay duruufo si shaqsi ah u soo wajahay iyo khilaaf uu sheegay in uu dhex maray isaga iyo xubnaha kale ee kaga sarreeya shaqada uu hayay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Anigu markii ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo maray tababar,
كدب مدة مرحن لاوعمي أو عن لقطة مدكتا كجواي عن سو بوكس ذي كدب عن الكوري جاي معناها عافيماتك ما دام مركا دتك وحقرا وحنا أخري ما إسكول كدب سجى سر دتك كبح أي لقطة كفي عن أي رجع سقى دنايين قلنا سائق هذا نيه واس كم مقالة مقدشية مقالة مقدشية ده قال كده واس كفرنا وهذا مد أو ما أنا حلك وابن حيران ما أهين ده قال اسكم مسلسل هو ها أو سنة أنا سنوات سعودية نيه أنا جسوا جوس شديدة بقى يجي بدن يدب أنا هو حيابها ياب قال إيه دي ودي سي هنا أنا وكسر تقالف تركيا بقى آي آي ياب إلى لهي اسكو دع دعك أنا هو فرب بدن كديب وحن جوستي إنان ما دام أنا شخص أقوية هنا إنان نقضوا معناها قف سومالي أو سيتيزنا أو مواطن سومالي أو قعنتي سكو شقيستو إساقو آن عدنا وحد لبعطا وحيالا آن أوقي سنين دولت هان نقضتو أما شباب هان نقضتو إنان أنا شخص إسكي وشقيستو أو نلوشي سيها وليهي ساقار كايو إساقو ماريستو إنان نقضان قو آن سدي نيو إسكو دعبع ناسو فربطي كدب إيو أنا قو آن كاس قاري إنان مواطن عادي إسكن نقضه أيه جوان كاكنتي وحنا لك هالشيء ويلان قرابنا هاي إيو إسلام دقيقة أيدنا مجال المقدس كنول برنامج كامرك إسكو حركة جود أيو قيمة دي إنن نركتا عن سياسو تجو عن ذلك يقدر نحكي قال البور إيو دوس مرة واسك بقول كيلومتر بانو ملاين يا adiga dhowr iyo toban saacadood ay ugu qaadatay adiga taqriiban 18 saacadood ay ugu qaadatay maya 40 kilometer oo kamid ahaan lugaynayay 60 kilometerna waxaan watay mooto oo shakhsi iska shacabii uu leeyahay horjooga qallaysta ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo isoo dhiibidiisan inay wax ka bedesho noloshiisa isla markaana uu abuurto nolol ka bedelantii ciriiriga ahayd ee Al-Shabaab uu ku soo dhex qaatay muddadii uu ka tirsanaa anigu waxa ii xigan rajaynaya waxay tahay in aan nolosheyda gaarka ee aniga i khuseeyse ee aan cidna hadda weerar ku ahayn aan maaneeyo oo aan maaragta ama dalka gudihiisa aan ku maareeyo ama dalka dibadiisa aan ku maareeyo halkiiba masalixdiida gaarka ay aanan qof ku weerareynin aan ku maareyn kari laha inaan ku maareeyaan doona waa macnaha sababka ii xigo kale waa horjoogahan ayaa qayb ka ah tiro ka badan 15 milishiyaad iyo horjoogayaal ah oo bilow gudahood isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa galmudug ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ah abdullahi warsamar oo bilow warbaahinta